بسم الله الرحمن الرحيم مرك كوباد وحن أمه العلنا إلهي سبحانه وتعالى نسيه فرصد عن مانتان سوغن مد هل كان وحن مانتان سوكين يرني أنقو أهبهد أو جامع عمر عيسى أما حرونتا لقن كعلم بارستا يا أخرسك أو جامع عمر عيسى أو جامع عمر عيسى هل ومضى وحنا هي ضد صومالية هدانا هي ضد ولا مسلمة هل أفنى له هل دقن له ومضاها كل وحنا إنه وجد وانه هي وحيال بدن أكل دوين باجت لكن عموين كإلهي إنه وقلي وح كم إذا مسلم بان وضن هي أف صومالي نجد جم وقوضة هذلنا هل دقن هي هل أف بان لين أو كام عمر عيسى ما أنت ماشى سو كين يا ريدت كوح سو الدين يعني أو كام عمر عيسى محوها وأنا سو عشان مرة والبقفكم مركو مغلس لها يو محوية هي magacan waa loo yaqaan ilaahay uu naxariistay waa qoraagii iyo afyaqaankii Soomaaliyeed oo Jaamac Umar Ciise xaruntaan laakiin loogu magac daray meesha rasmiga ay ku taalo ama xarunteeda ugu weyn ku taalo waa Nairobi xaafada ay Soomaali u degantahay Islii asalkeeda sababtii aan u asaasnay wuxuu ahaa markaan aragnay baahida faraha badan ee ummadii Soomaaliyeed ee wadankoodii ka soo baxay ama wadamada dariska ha tagen ama wadada fogfog ha tagen baahida ay u qabaan afka iyo dhaqanka oo afkoodii in lagu ilaaliyo dhaqankoodina lagu ilaaliyo markastoo aan leenahay dhaqankana waxa ka mid ah qayb oo ka ah asaasna oo ah dhaqankeena diinta Islaamka waxaan isniriseey loogu ilaaliyo dadka marka afkooda iyo dhaqankooda fakar badan iyo waqti dheer oo la rogroway kadib waxaan is aragnay saddexda arimood oo isa saaran xarunta waxa la yiraahdo xarunta dhaqanka cilmi baarista iyo akhriska inay dhaqanka ilaaliso oo wax walba isugu jira cilmi baaris inay ku sameeyso maxaa afka lagu ilaalin karaa inaga ummadaha kalena taas la wadaagna iyo mid labaad oo ah inay xaruntu sameeyso meel ay ummadu Soomaaliyeed helaan meel ay wax ku akhristaan meeshaas marka wax lagu akhriyo waxa isugu jirta luqadaha dhan oo wax lagu qoro dhan meel qofku ka heli karo luqadda ingiriiska faransiiska carabiga luqadihii dhan koow iyo sidoo kale waxyaalihii Soomaalidu qortay ama laga qoray xarunta waxaan isugu keenay runtii buug aad u fara badan oo qofka Soomaaliga ah ee eriyadaas ka dhow maanta ama Uganda ha joogo ama Tanzania ha joogo ama Kenya ha joogo uu ka heli karo hardu arday jaamacadeed oo loo soo diray yahay ama u baahan inuu Soomaalida baaritaan ku sameeyo baxth ku sameeyo inuu inta xarunta yimaado heli karo kana heli karo ma dhihi karo wax walba laakiin wax badan oo ka mid ah dhowr arrimood oo marka yaryar baan rabaa intaan barnaamijka u soo gudbin martida inaan idin sheego oo nagu kaliftay waxyaalaha nagu kaliftay waxa ka mid ahaa annagoo maalin magaalada Islii marayna waxaan aragnay ilmo yar oo caruur yar yar oo ku ciyaaraysa wadada dhexdeeda markii gaari soo maro banooniga u kaadinaya markii gaar ugu dhaafana meesha ay ku ciyaarayaan laano xaafadaasi waa xaafad ganacsi laga ma heli karo 2 mitir oo arimaha bulshada loogu talagalay runtii saasaan dhigi kara sidaas daraadeed waxaan aad ugu xumaanay war ilmaha yarka inta leeg oo maanta aan heli karin wadada inuu ku ciyaaro baabuurtu maraysay heli karaan aan heli karin meesha banooniga yarka ku ciyaari lahaa kii asaga ka weynaa oo secondary ama dhigani ama jaamacad ku jireyna ma heli karo qol yar oo 1 mitir oo xataa wax ku akhriyo marka dhibaatada waxa is weydiinaysa xagee wax ka qaban karaa maana dhisi karin hoolal waaweyn oo caruurtu ku ciyaarto laakiin waxaan qaban karnaa inta xoogaa soo waaweynatay meel wax ku akhrisan karaa arintaas waa arin baahay arinta kale oo na soo jiidatay oo anaga nagu kaliftay inaan meeshaan furno waxay ahay ummadaha kale oo aan la deganahay oo hindidu ugu horeyso waxay leeyihiin xarumo dhaqankooda iyo afkooda lagu ilaaliyo oo qofku markuu gurigooda tagana mamnuuc bay ka tahay inuu luqad kale ku hadlo maalmaha iyo markay iskuulka laga yimaado maalmaha holiday-daana waxay aadaan xarumahooda dhaqanka oo halkaas ilmaha lagu soo baro sidaas daraadeed New Delhi ardayga jooga iyo ilmaha jooga iyo wiilka iyo gabadha jooga iyo wiilka Kenya jooga Hindiga waa isku mid afna kuma kala duwana dhaqanka kuma kala duwana laakiin innaga midka 2 sano ka hor ka yimi Soomaaliya waxa laga yimid waxba garaneen marka waxaan ir meel wax lagu hayo bal inta aad awoodi karto Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa laga sheegay intan nin dhagax ku dhuftay caruur gaalaysiin iyo Allah maanta intaas awooda waxaan isniri bal intii aan tari karno aan ka sameyno kulankan maanta isugu nimid oo aan dadkan xulka isugu yeernay ciwaankiisu waxa weeyaan da'yarteena sidee loogu hayn karaa afkaada iyo dhaqankooda waxaan ku casunay intii aan meesha lagu casumay waa in xul ah
oo aan ka soo dooranay ummadii Soomaaliyeed gidigeed laakiin waxaan rabnaa inaan hoos u daadejino dadkana la wadaagno dadweynaha la wadaagno sababta aan magacyadeena u soo qoronay ama aan idin soo raadinayna waxay ahayd maskaxda aan ku haynay inaad tihiin dad xul ah oo aan isleenahay ummaday wax ku celin karaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin gudigeen waxa gaar halkaan igu fadhiya ee Faadumo Cali Jaamac Faadumo Nakrumo Faadumo Ahmed عالم فاضم عريجي مدن احمد علي احمد علي احمد شامع شانقلي لين جدكن مرتباتهن لكن وحي غارك اوغو فديان وحان ربا انان دودا قيبت هورا سييو وحان ربا انان كسو دوييو كلمه د كوبات سييو فاضم عريجي تايتلدا وحان جعلان لا قفل بو ماركو بلابايو انو وحي ير سيده ددكو ايدين برتان وحي ير كاتلمامو فاضمة waxay ka hadli doontaa luqadda ama afka ahamiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay bulshadu inay afkeeda iyo dhaqankeeda haysato aan ku hormaro Faadumo aan soo dhaweyno gidigan salaamu alaykum walaalay waad wada salaamad tihiin marwo iyo marwooyinba waxaan kaloo jeclaan lahaa halkaan inaan mahad u jeediyo ninkaan dhalinyarada ah Cabdirasaaq oo aan isku baranay munaasabadii lagu xusayay soo dhaweynta maxaa dawladda farmaajo iyo خير برايم منستر اون لوگو قبطي ادبنتون او رون اهانتي خلقي اد او تراب بدن اي كاقب قلين وان او قوشو عيب ما سيدا اي دولد او تاقيرين اي رجادا اي كاقبانين دولد دان وحي هملا اي قبانين اي حق اجي صوماليانا نبت ايو من دماء ايو حسلون كسو عرسو يهرو مر وحان اد او فرحي مركو عبدالزاق الكاس ايو شاقي حرون تان لوگو حشميي لوگونا ماموسی قوی هن کس و وین و تاریخ دار له و آن آنو گوشت شخصی آن برتی کنی سجال بخونی لحظه‌ای صد حدی مرو رورن هی کد حجر رورن تا قبیه دی دیوان کسید محمد عبدالله حسن شرف وی و هدی این آن برتم حجر و کویریهن سومالی ده رج جیل کس آها و هدنا علم گاسی ارکت داس دار له و رهبی لبا بوغو قيمة لأ انتان انغو كحسوس كغران هايو او اه ديوان كا قبايا دي سيدة عبد الله محمد حسن ايه تاريخ دي دراويشتا او لبا دوبا اكاديمية در لقان كا سوماليا افكا سوماليا دي سو سارين كون يساقال بقولي تدباتني افرتي تدباتني لحدي او جامع وحو اهانين ادو حسلون افقابا لكن حكمت بضن يقعلا بضن أنا أقول مركان كوارير سما ما هي ذا سومالي ده ده آه موضوع أنا أدو جعل أنجري لي أدي أدبو محو آه وحبين جو كردي وحاي جدا بيسين كاس وده جاي إن مرحوم كاس إنتو سندمان وهم قوة ده كلنا شركة أفرتن جورة ده قريستا في سومالي جا لغو قبطي ديسمبر كوني سجال بقول كل لبوا لابا كون يلا بيا طبعاً كي هالكاس مؤسسون كتير بيلس ويلو دلي وقعنت هاي marka hatta shirkaas yaani maxuu aha xushmeynta lagu xushmeeyo halkaas aad baa dawladda Djibouti kaalin weyn uga qaadatay waxaan jeclaan lahaa halkaan inaan ku mahadiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo aad iyo aad ninka odayga ah martigelin iyo xushmo siiyay intuu noolaa Djibouti ku sugnaa iyo sida uu taageero una daryeelo fanaaniinta iyo qoomiyadda Soomaaliyeed iya gaar ahaan kaalinta weyn oo ka qaato kobcinta iyo horumarinta af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay baa ka abaalsiin kara laakiin kullay baa anagu waa uga mahadinayna arintaas sheekh aw jaamac wuxuu ka mid ahaa qoyanada waaweyn ee afka iyo dhaqankeena wax walba badan ka qoray oo ay ka mid yihiin Xaaji Muuse Ismaaciil Galaal Idaaja Axmed Faarax Idaaja أحمد عبد القادر أشكر بوتان عبد القادر بوتان الله رزقنا أسقوا الله تعالى يا رحمنسو محمد بورسمي إبراهيم بورسمي هدراوي يا قوة كربانو أنا هاتن ما قاعد يدود وده كوي بكرين أفسو ماليكو يو نغن قوة تيرركا سكوكا يحجي أو سكوها يدك سومالي الميل الجوجان أو كحريران سكنا ورقبان سكون أفكارتان لبا موضوع بهالكان mar walba isgala oo ah afka iyo dhaqanka waa laba eray oo macnahoodu iyo nuxurkoodu aad loo kala qeexi karin saxaajir isku jeeday la wada leeyeen midba midka kale u tiirinaya
أف صومال أفكو وآلد دادكو إسكو فهمان حوكا كوبين وحو نقوان كرامت قران يمدان قرنين وحو نقوان كرامت رسمي أه يمدان رسمي أهين والله جداء أهو دادكو إكو وضا دقمان أنكو صومالي هدان نهي كوني يساقال بقول يول ساقال كوني يساقال بوين تدباتين لودي أف صومالي قال القري أف صومالي قونا ميل والبا aya maanta uu ku baahsay dadka Soomaaliyeed meel ay joogan ba afkaano dadana aqoonin ba afkeeni hadda bartay ee ileen dibkii dagaaray faa'iido kale waa keeno dadkii waxbay bartay afkii Soomaalida waa la bartay Allah irhamo hooyaday hooyadu kamid ahayd laawn xariistay oo qayaha suugan leeyda Soomaaliyeed sida Ardabilan halkaan gabdhahaana la fadhiyo asli Saciid kamid tahay iyo aftahamada biiran ee aya markay Kanada soo gashay yaani qofku inuu ku faano afkiisa iyo dhaqankiisa dadkana u sheego qiimaha ay leedahay ayaa gabadhii immigration joogta wax weydiinaysa waxay tiri af ingiriis ma taqaan sayta maya af faransiis ma taqaan sayta maya markaas sayta intay u sheegayta waxaad ku tiri af soomaali fiican baan ku hadla warux badan baan ku hadla markaas ayaa waxay ku tiri oo yaa af soomaaliga ku hadla sayta soomaalida ku hadla xaqee jooga sayta waxaa looga hadlaa soomaali oo Jabuuta looga hadla, oo Kenya looga hadla, oo Uganda looga hadla, oo Ethiopia looga hadla, oo Canada looga hadla, oo America looga hadla, oo Australia looga hadla. Intaas oo dhan Soomaali baa wada joogta. Marka horta afka in aynu ku faano waa wax qiimo leh. Afku waa sidaan u sheegnay waa wax waa aalad ay dadku ku xiriiraan iyo wasiilad ay ku horumariyaan dhaqankooda. Afka maanta aynu ku wada hadlayno bari buusan qornayn. kadib markii la qoray dadka Soomaali awal wuxuu af Soomaaliga lagu qori jiray dadku isku cabiri jireen suugaanta oo sida uu Sheikh Aw Jaamac u cabiray aan qorto intuu qoray wuxuu yiri toddoba qaybood bay u qaybsan tahay suugaantaas toddoba suugaantaas oo sida murti iyo xikmad wuxuu yiri waa gabay waa geeraar waa masafo waa gin waxaa la gibla iyo xiraad bal aan magacaada arag may geeraar iyo sheegna waa kana wuxuu yiri gabay geeraar masafu weglo guurow buraan burbu u dambeysiye xoogaa yar shiiqo allah naxariista waa nahagrada buraan burku maanta guurowgaas iyo wegladaas iyo masafadaas iyo lababa laakiin idaacad walba idaacad walba buraan ya arda iyo ya asli ya asli iyo gabdhaha soomaaliyeed oo dhan meel kasta jooga buraan burkooda isku cabiraan midnimada Soomaaliyeed afka ku hormariyaan kuna xoojiyaan marka dhaqankuna waa caynkaas dad walibana waxay leeyihiin dhaqan annaga keliya ma laha dhaqan baa la leeyahay afka inay isku wada aqoonsadaan wax inuu isku qabtaan Kanada haddaan u soo noqdo ila mawduucu waa ballaaran yahay qof walba meel buu ka taabanayaa Kanada haddaan nahay innagu haddaan Soomaali nahay waxaynu soo galnay bilowgii 1900 iyo waxaan dhihi karaa badidood 1792 ayaa xoggo wixii ka dambeeyay la soo galay dhib badan baan la kula kulmay oo dhibkaas laakiin dad badan baa dhala qabay maxaa jira Kanada beri bay waxay dal keliya dadka hinuudii u dhashay keliya dalkan lahayd Ingiriis waa qarnigii 17aad qobanka Giriiska yimid Faransiiska kadib xigo iyaguna Kubeediya qabsaday waxay xalaalaysteen in iyaga keligood leeyihiin mana lahaa dulka waa la waleeriyay Kanada maanta dadkii ugu horeeyay oo dhibaatooyinka qaxootinimada aan ka tabanayna ay ku dhacday Chinese-ka ugu badan taariikhdoodu la xumiran leedahay ayagu 1885 bay soo galeen badiba koonfurta waxay ka yimaadeen China dad wada saboola waxaa loo keenay badidood inay shaqaale ka noqdaan wadada la yiraahdo wadada tareenka Canadian Pacific Railway li leeyahay mushaar yar baa la siin jiray waa la xaqiri jiray waa la gubaysan jiray looma ogoleen sharci in la siiyo magarad markii la doonaa la eriyi jiray dhulkooda lagu celi jiray badidood xaasaskooda waa ka soo tageen marka qaxar biina bay la burteen waxaa la saari jiray waxaa la yiraahdaa tax canshuur aan dadka kale la saarin oo ilaa 1940-kii ay bixinayeen yacni dhibka bal marag anagu waxa san soo maxnay ma aan arag kadib waxaa ka dambeeyay dad badan oo ka yimid Pakistan iyo Hindiya iyo adigu East iyo kadib maxaan dhihi lahaa adigu Bangladesh waxaa soo dhawaa yimaadeen dhibkii
Chinese lagu cilad dib u dhigma lagu loog sameeyay Chinese ka dantu waxay ku kaliftay inay diintooda badi qaar kood ka tagaan magacyadooda bedelaan si ay ugu milmaan culture-ka af ingiriiska iyo dhaqanka ingiriiska ku dhisan ee aqlabiyada dalka aan ahayd ayay qasabtay anagu alxamdulillaah maxaan ku soo agaagnay kun iyo sagaal boqol iyo toddobaatanaadkii bilowgeedii waxaa bilaawday codad badan oo dad u doodahaya dadkan xuquuqda muxuu muhaajiriinta cusub ee la dhibahayo ee aan xuquuqdooda halkan ku haysan codadkaas dadaalkii ay sameeyeen waxay dhalisay inuu prime ministerkii waagaas Trudeau aabaha prime ministerka maanta jooga oo isaguna nin qiimo leh oo aad arkaysaan yacni insaaniyadda ka muuqata iyo siduu u muujiyay inay Canada ay tahay dal ay ka dhabtahay waxaan la yidhaahdo dhaqamo badan dad badan oo dhaqanyo kala badan leh oo degan kun iyo sagaal boqol iyo toddobaatanii kowgii waxaa lasoo saaray Canadian Multicultural waxaa la yidhaahdo act oo ansixinahaya in sharciyan dadka Canadan inay tahay mujtamac dhaqamo badan dad diino kala duwan leh dad afad kala kawa duwan dad dhaqano kala duwan leh oo dad walba ay tahay in la dhowro xuquuqdooda annagu dadkaasaan ka midnahay waxaa maanta marka qofka u taala annaga ma waxaynu noqonaynaa dadkan Canada haddaanu joogno ma waxaan qaarnala ku dabaqhaya amaan qaadanay nadariyada ah inaanu ku milanno completely af iyo dhaqan iyo wax walba inaan ku dayno aqlabadii muxuu ahaa wadanka ingiriiska salka ku haya mase waxay noqonaynaa dad ka mid noqda kaamil integration dhexgal bulshadan oo wax la qabsada oo mustaqbalkooda iyo xuquuqdooda saas ku ragaadsado arintaas ayna hortaalo nakruuba naga raalleho adiguna qisadaa ah waa la noqolayaa dib baa loo noqola iyadoo wax soconaysa maaha dib u noqolbay aad baa umahadsan tahay marka mawduuca anigu intaas aan idin ku furay waxaan u daynahayaa muxuu aa mudanaheena inta kale inay ka milaan halkaa ka wada aad baa umahadsan tahay mudane xildhibaan taariikh iyo waddanka Canada wuxuu soo maray inagu waxaan rabnaa inaan haddeer ka hadlimayno waddamo kale waxaanana baahida inaan u soo celinno halkan aan joognay Canada khibranda waa u leedahay afafka iyo wax badan oo kalena waa ogtahay xataa isbarbardhig see isleedahay waa lagu ilaalin karaa da'yartan afkooda iyo dhaqankooda waana haddeer maanta ognahay heerku maraya xataa oon qof haddeertan shaki kaga jira uusan jirin heerku marayo inuu heer hoose yahay bismillah walxamdulilah wasalaatu calaa sayidina maxamedi wacalaa ahlihi wasaxbihi wasalam أولاً وإن السلام يا تيفي هذا ضوض علميات كان رنتي سواق من قابيه وأنا موضوع رنتي مجتمع الصومالي آدي آد مهم وا عبد الساق إرو أو هذا سوتشي دينا يا برنامج كنا كارهان وا وآد بانو قوم هذا نبينا سواء كسعودة حرنتا شيخ شاما ورنتي قف قيمة سيدا فاطمة أحمد علي وشيختي قف آدو قيمة بدنها أفكا الصوماليين ورنتي سي سوغان تانا قيب وين كتوقاتي دادال وين بهرت اللو بهاي مدادي أف صومالي وهرتا مركي اللي قري آد بو أكر وحا لغاني غي الكي اللي هو استعمالي يسكول لده ilaa heer jaamacadeed baa la gaarsiiyey maadooyinkii cilmiga ahaa ayaa af soomaali marmarka qaarkood dowladdii markaa joogtay lix sanay ka dhigtay iskuulkii sideed ahaan jiray markii dambe sideed loo celiyey bikos caruur aada u yaryar baa soo baxday waayo afka qofku wax ku baranayo markuu afkiisa wax ku baranayo degdeg buu u fahmay sideedana hadduu qofku afka isagu u dhashay yaqaano afka kalena uu faransku baranay uu fududaanay sidaasay muhiim ugu tahay caruurteena mujtamacyada kale ku dhex koray in aynu afkeena iyo dhaqankeenaba barno waa muhiim waayo qofkaas identities wixii isaga lagu yaqaano qof lagu yaqaano ayuu ka tegayaa hadduu midii kalena ma buuxinayo tiisiina wuu ka tegay mujtamaca soomaaliyeed ee meel walba jooga oo dalal badan bay joogaan oo adduunka afaf badan oo kala duwanna way barteen
laba milyan baaba lagu qiyaasaa runtii in la isku xiro dalkii iyo dadka dabada jooga waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima iskuullo badan baa hadda maadada af soomaaliga hadda Richmond High oo caruurteyda qaar ka baxday oo tago maadada af soomaaliga nin xildhibaanaba dhigi jiray hadda xildhibaan noqday Axmed Ismaaciil ahdo baa iskuulka ka dhigi jiray. Waa muhiim inaynu iskuullada ku dadaalno in maadooyinkeena lagu rito. Waa muhiim jaamacado badan oo adduunka ayaa Somali Studies wax daraasaadka soomaaliga qaatay oo run ahaantii wax badan oo kusoo kordhiya af soomaaliga. Waad ogeyd intii hadda dowlad burburka aynu ku jirnay koritaankii afkeenna iyo ururintii wax badan oo la ururiyeyna waa baabee oo waa la waay. Laakiin dad badan iyo meelo badan oo ay ka mid tahay Jabuuti baa run ahaantii kaalin weyn ka qaadatay. Hadda kilinka shanaad ee Ethiopia xataa iskuulladii bay ka dhigeen. Marka meelaha muhiimka ah aynu caruurteenna inaynu geyno dalkii in la geeyo waa muhiim. Qofku hadda anigu yarkayga hadda halkan fadhiya Maxamuud wuxuu ku dhashay halkan laakiin dhowr jeer baan geeyay. Hadda Soomaaliga qof walba waa ka badiya. Dadku waxay yidhaahdaan kumuu dhalanba way yaabaan xamar iyo markaan geeyay. Waxay yidhaahdaan ninkani maaha kuwan gaagaaleeyee moogtahay accentka wax walba waa guriga. Ha marka qofka waa in la baraa oo dalkiisii la geeya lagu dhiirigeliyaa loo faaniyaa dhaqankiisa iyo afkiisa qiimaha uu leeyahay iyo sharaftu leeyahay. Afafkeennana ummadaha bartay iyo daraasaadka laga sameeyey waa afafka ugu hodansan run ahaantii yacni suugaantiisa iyo marka la eego afafka ugu hodansan buu ku jiraa. Sidaa darteed haddana waxaad moodaa xataa xag dalka gudihiisii wasaaradaha Ingiriis baa meelo badan lagu qoraa. Maan dhowito xukuumadii hadda Xasan Sheekh Maxamuud mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha amar buu soo rogay wuxuu yidhi waxaan af Soomaali ahayn wax walba waa in af Soomaaliga lagu qoraa. Waa sida lagu xoojin karo. Waayo dad badan oo dabadaha ka yimid baa hadda xafiisyada jooga oo qaarkood ayna aqoonba si fiican oo qan xataa kuwa gudaha ku jira qaar baan qoristaankii uu ku adag yahay. Annaga markii shaqadana la qoray waxay ahayd 1972-gii markii af Soomaaliga la qoray. Af Soomaaliga waa la koobsanay dadkii ugu horreeyay bartay baan si fudud baan 20 pages ugu qori jirnay berigi. Hadda waa adagta annagiibay manawaadkaad iska daa kuwa kale. Waxa weeyaan in la soo celiyo oo jaamacadihii iskuulladii xafiisyadii barnaamijyo xoog leh loo sameeyo santaris loo sameeya afka lagu barto iyo dhaqanka si caruurteennu ay u yeelato mustaqbal fiican xagga afka insha allah. Aad baa umahadsantahay. Walaalahan ugu soo biiray iyo intaynu hore u joogtayba barnaamijkan waxaa marti geliyay oo Jaamac Umar Ciise meeryuhuna afka iyo dhaqanka sidaan nagu ugu baahannahay bay uga qayb qaadanayaan. Qof walba xilkiisa saaran sidaas ay uga qayb qaadanayaan. Marka saaha loola socdo waxaan rabaa marka inaan intaana Nakuruma usoo laaban Nakuruma waxaan rabaa inaan siiyo suugaanto door intee le'eg bay ka qaadan kartaa afka iyo dhaqanka in la hayo iyadaa inoo sheegi doonta. Waxaan rabaa marka dadweynaha waxaan ka wadaa laba geesood baan kala fadhinaa inta halkan fadhinaada iyo inta xagga fadhida qaybta xagga rabaa marka inaan usoo wareego. Anigu qofku waxaan rabi lahaa inuu barnaamijku wax ku daray inuu gacanta taago. Waxaan rabaa inaad xoogga saartaan waxaad aragteen oo ilmaheenna afkeedii iyo dhaqankeenna ilmaheenni oo luminaya oo laga yaabo wiil weyn ama gabar weyn oo hooyadiis la socda ama aabihii la socda ama xafiisaad ugu imaanayso markaad la hadasho kule Soomaali ma aqaano laakiin Soomaali baan ahaa. Weliba haddeer way bedeleen waxay dhaheen hooyadii baa Soomaali ah ama aabahii baa Soomaali ah saasay dhahaan. Marka barnaamijkaasi loo ilaalin karaa waa idin furan tahay. Soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya. Asli Siciid. Asli Siciid. Haddaan aan fiirino suugaanta annagu waxaanu ahayn dadkii suugaanta Soomaaliya iskoolaadka loo furay oo la bari jiray oo oday la dhihi jiray xirsi magan uu noo furay allah u naxariistee dahabofamarwo aslan oo ku ixtiraamaya waxaan rabaa inaan
كندا كهذا الله عروتي إن كندا شوكت وأف كودي يدقن كودي لومي سيدا إسليدي هو الله وهاي وصوبة أنا عرفت السوغان هم وحن كارلين كان كتا جنين وكان سوماليا جوجني حتى أنا مركا أنو عرقني إني تدهور إي بربرتي سوغان تسومالي ذا الوقت دي إيه ينقونين إلمه تاسن وحاقو عن إلمها الوقت دا ويبران الهايين هدي هو يدو ee u dadaalayso ilmaha leedahay markay guriga soo galaan iskoolka ka soo baxaan ee guriga yimaadaan waxa la rabaa ilmaha in la baro luqadoodii ilmihi luqadoodii lama barin ingiliis kaliya ay ku hadlayaan ee maalinba maalinta ka dambeysana suugaanteeni waxay u sii dhacday dhulkay gashay dhulkan Canada intaanu soo galayna inta waxaanu dabada ka wadnay ama geeraradii ama buraanburadii ama gabayadii lawada tiriyo horey loo tiriyo iyo wixii tirin karaan abwaaniinta intaba annaga waananala ka qoray waana aanu fidinna laakiin mujtamaci soomaalida ilmihii suugaan meel ay joogaan afrika yurub meel walba isku mid baan ka nahay waa baabi'een ilmihii luuqadoodii ma yaqaanin taasan waxa ugu wacan waaridkii dhalay hadday ilmaha iskoolka markay ka soo baxaan halka ugu dhigaaniin kuma hadli kartaaniin luuqad qalaad waxaad ku hadlayseen afkiinu hooyo ogaada habartiba hor boodaysa waxay rabtaa ilmihii inay ka barato iyagii luuqadii luuqadii bay kula hadlaysaa waxaan rajaynaynaa marka haddeer wixii ka dambeeya anigu waan ka baxayaa waxaan rajaynaynaa in hooyooyinka lala xiriiro laysu yimaado meelaha mujtamacaadka ah laysugu yimaado hooyooyinka laga dhaadhiciyo ilmahoodii inay baraaniin luuqadoodii hooyo oo soomaaliyaana la baro waxay sidaynu ku noolaan jirnay wixiinu ahaan jirnay waa soo haajirnay tadahur baan ugu dhacay waa la baaba'ay in ilmihii ay isu arkaanin waxa arkay wiil wuxuu leeyahay hooyo malahaan jirnay TV halkan TV baan ku isticmaalay Soomaaliya ma kula haydeen musqula ma kula haydeen maxaa ahay wixii ilmihii la baray inaan ahayn dad baaba wixiina kaga horeeyay Soomaaliya markaan joognay taqadum weyn baynu haysanay luqadeenu ku hadlaynay dad wada mutacallimiina jaamacada kasoo wada baxay baan ahayn waanu la yaabaynay inaanan luqada iyo maaragtay weliba sidii la rabay aan loogu hadli jirin loona sameeyo afka qalaad bay dadku jeclaayeen waxaan rabaa markaa inaan Cabdirashiid soo dhaweeyo Cabdirashiid sports dhalinyarada waxa u sameeyaan ciyaaro iyo waxyaalo kala duwan oo maanta oo dhan laga yaabo inay waqti badan aad gelisaan si bal ilmihii loo ilaaliyo adoo markaa dhinac kalena uga faa'iideysanaya laana qofka dhalinyarada ku jira uu kaga aqoon badan yahay dadko dhan maxaad is leedahay afkii iyo dhaqankii meesha ilmuhu ka joogaan meel ka fiican baa la geyn karaa ama intoodaba lagu hayn karaa xataa ay weli sii xusuusan yihiin horta aad baan kugu mahadcelinayaa asmaad caawin casuntay iyo brogaraamkan qiimaha leh brogaraamkan qiimaha leh oo waxaysan iyo odagan qoraaga weyn ahaa ilaahay jannada ka waraabiyo oo hadalkii iyo taariikhdu ka taganaa sii haysid aad bal kaaga mahadcelinayaa mar labaad waxaan u mahadcelinayaa xaruntaana fadhino oo ah University TV iyo television kaloo isagana dhinaca ka jooga oo SN TV Bakri iyo Muxuudiin labadaba oo arrintan volunteerka ay noo siiyeen oo waqtigoodana qaaliga noo siiyeen ayagana u mahadcelinaya daruntii u soo laabto brogaraamka caawa halkan isugu kaa yeeltay see lagu ilaalin karaa dhaqankii iyo culturkii iyo luuqadii runtii aniga waxaa ila tahay horta anigu dhalinyaro badan baa tababaraa tababari jiray aan haddana kaxeeya markasta tababarka aan waxeynayay waxaan kula hadli jiray af soomaali si ay u bartaan luuqadda af soomaaliga iyo luuqadaha af soomaaliga lagu ciyaaro saa u barno aad iyo aad baan ugu taxadari jiray runtii hadalka hadda ay sheegtay doctorad casri oo ah hooyooyinka iyo markay guryaha joogaan iyo marka iskoolka laga yimaado sida dadkii hore sheegtay oo bakistaaniinta iyo chineska ruul baa jira oo ah oo derbiga ku qoran ruulkaasoo ah markii guriga erida laga soo galo in lagu hadlo luuqadii asalka ahayd marka annaga hadda nahay soomaalina waxaan moodaa sida la wada sheegay inaan baradisku waxayn midda kale runtii hadda aniga gurigeyga anigu haddana aabbaha ka ahay runtii telefishinadan soomaaliya si aad u soo baxeen qayb lixaadlay ka qaatay aniga gurigeyga mararkan nimaano oo shaqada ka nimaano
waxaa aad looga daawadaa telefishinada soomaalida taas oo dhalinyaro caruurtii ay halkaa joogtay ay ka baranayaan luuqaddii iyo culturekiiba marka runtii waxaan aad u codsanayaa dowla caawa janis haysno telefishinada soomaaliyeed meel kastay joogaanba lowla anugu haddaan aad ugu xirnaayo si aan caruurtii iyo culturekii iyo luuqaddii inay ku daraan kartoomada cayaaraha oo caruurta ay ciyaar dhegaystaan sida haddaan ku aragno af carabiga chineska luuqad kasta marka runtii waxaan jeclaan lahaa especially dowladda soomaaliya aada uga codsanayaa in la waxeeyo telefishinada lasoo geliyo kartoomo oo ku hadlaya oo cayaara oo ku hadlaya afka soomaaliga si ay caruurtii xoogaa interest iyo usoo jeedato marka runtii waalidiinta meel kastay joogaan waxaan kula talin lahaa sida hadalkay tiri asli tiri in markii guriga la yimaado af soomaaliga lagu hadlo marka guryaha la joogana inay aada u daawadaan telefishinada soomaalida intaas waxay ka helayaan maalin walba waxay ka baran yada caruurtayda aada iyo aadba waxay uga barteen luuqado badan iyo hadallo badan marka waalidiinta meel kastay joogana waxaan kula talin lahaa inay caruurtooda intay telefishinada kale ama ajnabiga ah ay ama kartoonada inay ka ilaaliyaan kuna xukumaan inay dhegaystaan daawadaan telefishinada soomaalida teeda kale hadaan caruuro badan baan dibadda ka kaxeeyo waddankii geeyo runtii dhalinyaradii aan kaxeeyo sportiga u kaxeeyey basketka u kaxeeyey waxyaalo badan oo culturka ah oo aada iyo aada u badan culturkii soomaaliya bay ka soo barteen wayna ku faa'iideen marka runtii sidau hadda sheegay xildhibaankeena wasiirkii horena uu sheegay haddii la awoodi karo dhalinyarada inuu waddankii soomaaliya la geeyo markii la geeyo wax isbeddel aada iyo aada u badan baa kusoo dhacaya wax badan bayna soo baranaya waana mahadsantay adiga mudan waxaan siinayaa gabadhan adoo magacaaga haddaad noo sheegaysid insha allah noo sheeg magacaaga insha allah bedri cali asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaa la yidhaahaa magacayga faadum xasan abshir macalimiinta dhulkaan joogaan ka mid ahay waa soo dhaweynayaa programka aada ka furteen maaragtay afrika aada ka furteen hadeer kanadu ka furan yahay kanadana waa ka furan yahay insha allah maasha allah aada baan usoo dhaweyneynaa marka sidee loogu ilmaha maaragtay luqadooda lagu kobcin karaa weye su-aashaad su-aashii uu actually fikraddii uu jengeli keenay oo ah in ilmaha ninkii awooda marka ay fasaxa tahay inay dhulkii geeyaan laba shay bay faa'iido u leedahay dhulkii oo dhaqaalihii uu galo iyo ilmihii oo afkii iyo dhaqankii kasoo faa'iidaysta taas aada baan u sabboorti garaynayaa tan labaad waxaan sabboorti garaynayaa fikradihii asli siciid iyo bakinba ay maaragtay sheer gareeyeen waa run hooyadu waxa weeye ilmihii haddaysan iyadu bayska hooyada bayskaa dhista guriga iyadaa dhista ilmihii marka iyadu afkii haddaysan ka dhisinin meel uu ka dhismayo male ilmuhu af iskuulka markay yimaadaan af soomaali ku hadlimayaan af soomaali halkaasaa ugu dambaysa guriga ugu dambaysa guriga markay kusoo noqdaan unbay ku hadlayaan marka hooyada hadday iyada laftirkeedu maaragta ay xoogga saarto inay ilmihii afkii barto taasna waa xoojinayaa mid saddexaad baan ku darayaa midda saddexaad waxa weeye canadian systemka especially wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay heritage program bay leedahay oo luqadaha marka luqad kasta waxay leedahay hadday numberka ardada ay helaan luqadda soomaaliga loo dhigaa after school programs baa la dhigaa ardada maaragtay macalimiin soomaaliya dhigaysa laakiin waa numberkii waa inay macalimiin waa inay waaridku ay iyagu diyaar u yihiin ilmahoodii inaysan iskuulkii kala soo cararin ee ay u daayaan una soo noqdaan si ay u bartaan uga faa'iidaystaan luqadii soomaaliga oo soomaali loogu dhigayo marka programkaasna waa jiraa wasaaradda waxbarashadu leedahay waa inay iyada laftirkooda ay raadsadaan marka soomaalidu ha ka warqabta adleeda barnaamijtaana ku ogyihiin ha aada iyo aada hal mar aan raba inaan intaanan kusoo celinna qaybtan waxaan u dhiibayaa cabdulaahi professor cawsey waa arday jaamacadda ka dhigta jaamacadda toronto master oo cilmiga bulshada ah waxaan rabi lahaa in cabdulaahi inaad
دقن كي يسامين تأبشرة كوياشة أفكا أفكا يسامين تأبشرة كلية سي أفكران هن قضوا نقالوا ده هن قضوا وحدن هن قضاء إن هذا واحد يركتر عادي. السلام عليكم ورحمة الله أدوم مع سنتا عبد الساق لما عندك مشان سوين دوا السلامية مركا مركو هاري صورتا كمشو تلقني برنامجك وحما صور دياريني عنك وقاقي بقعتو وحندي كلا أفكو ووح قوين ومد أي كده دوين تاو ملاع كله أنا وأستانت كلي بروش شيء كرتون كده دوين تاي بروشين كله مرك هدي أفكي واللي معناه ونقدميد عن حق لهن عم ونقدميد عن شقيني نكون قناة ومدعس أي وحي بروش كده دوين تاي سندرين مرك ده كصو بحاي صو ماردة ودياس بره يمد وحي لما دين ومدعس صو بحاي وعيقنا ودماء قربها يمد مرك مرك لفيرشو generation ku goor aanu ka hadlo dadka afka ayo yaqaan yimid dadkaas kali ayaa afka ku hadlaa inta badan ee marka laga reebo qoomiyadaha sida jeenesh ko kale iyo inta badan dadku weel lumiyaan laakiin isku dayaan sida aad in badan ka dhawaajiseen in carruurta ay qaadaan oo ay afki ay soo baraan marka taashin anaga waxaan u diiday laba arin ko meel lagay inta badan oo hadda amni badan ma jiro oo laakiin wadamada dadkoodu dalkoodu dhisan yahay waxaanu wufi aan inay fashaxyo kale geeyin karaan mid kale waxa weeyaan dhaqaale badan ma jiro oo inta badan marka la carurto wala qaadayaa kale aad bay wadagtaa in carurto la kaxeeyo waxa keenay xaga dhaqaalaha marka taas marka Soomaaliyeen u si gaar tahay waxa tahay arin u gaar ah ayaga oo dhibaato ikiga duwin bulshooyinka xaga dhaqaalaha ee wadankii waan dhisnay marka hadii la fiirsho marka se ayada durufaas jiraan sidee wadankii aan joognay carruurteen aan u heen karnaa macnaa ayagoo in afkana ay bartaan oo kale waxaan dhihi lahaa akhriska iyo qoraalka in xoog la saaro koosa hadii la rabo afkina la xoojiyo waxa badan lagu xoojiyaa qoraal iyo akhris inta badan anaga waxaan saarnaa xoog hadal iyo maaragtay iyo barnaamij sanocaan oo kale marka badanaan afka laguma dhaqaaleyn karo ama laguma xoojin karo hadal keliya marka in dadka wadamadan jooga ay xoog saaraan akhriska iyo qoraalka ayaga laftigooda waalidiinta kala guriyaha inay buugaag keenaan oo buugaagtaas ma aragt aad loo haysto hadda waxaa jira dhalinyaro badan wadanka jooga oo bilaabay qoraallo iyo ma aragt buugaag inay qoraan marka buugaagtaas kale in la soo qaado ilmihii cabsaha oo kale xukumiya dadka wax qoraya Soomaalida ah buugtiisa kale in dhiirigeliyo oo ardaydii la tuso oo la dhaho ma aragtay buugtan hal akhriyo marka akhriska iyo qoraalku waa qaybta ugu weyn ee dhigi karo in dadka Soomaaliga maana ku hadla meesha ay joogaan inay ilmahooda ay maana ku dhirigeliyaan marka tan ka bixilaa maashantiin kuma soo tilgelin waa qaar aad u maasantaa ku talagalaanta waa noogaga fiican mararka qaar ku talagalka ee aad u maasantahay waxaan rabaa inaan nakruuma ku soo celiyo ee Faadumo nakruuma Ardabilan taqad waa ku soo laabanaya adigu diibi هذا ما تصير بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين وعليكم السلام ردت كن نقول عسوي ميش شرفت لنا ما هاد بانو علينا يا بالقيمة الأولية أو القوة ده الله أباهن أو لبديه أو ويكست لك هذا أرنتان كمان السو تلقلينا فاطمة telefoon igula hadasho waxa tii halkaas aan tagayna hatta ma weydiin meesha waxay tahay baabuurka markaan hadda soo saarna gaba gaba iyo dagaal baan ku jiray halkaan loo joogaa waa in la ka tagna baan ku jiray mana ogeyn sheekada anigu horta bil kulliya anigu waxaan ahay qof 80 jir iyo ka badan rajana kama qabo inaan joogo carar baan ku jiray xaggaan u socdaa naftayda la cararaya dadkii yimidna kuma faa'iidin meesha tan rag iyo dumar waa lagu jabay maxaa yeelay ilmaha baa fayuushirkii ilmihii markii la waayayna wax ku yaali ma jirto markii ana halkaan aanu nimid waxaana loo sameyn jiray dhowr meelood dhowr gool dhowr maalmood markii shabaab waxaana loo sameeyay workshop bana loo sameeyay ilmahaanu ka hadli jirnay naag baa soo baxday waxa tii ilmahaad ku waalateen saad wuxuu dhasheen baan u dhalay ilma saad u jeceshiin baan u jecelahay waxaan ku kala duwanahay idinku ilmaha ayeeyaad u dhiibataan habaryar baa u dhiibataan eeda u dhiibataan dheer abti anagu baarantiga haystay tir anaga labada iska dhashay baa ilmahooda haysta
ilmaha iyaga ma aanu rabin lama rabno inay noqdaan lebsi lebsika ma karo kuwa lebsika ah iyo kuwa gayga ah iyo waxaa tiri waxaa dhar waxaa noo keenay telefishinkan noo keenay telefishinkan intuu socdo wax soconayaa ma jiraan bay tiri dadka dhan saas u baabayahay idinku iyo annagu isku mid baanuna hadda soomaalida waxaan ku waaninayaa qofkii ilaah yaqaan oo ashahaadanayaa inuu ilmihiisa wixii u haray uu kala tago oo waddankiisii la aado kii haatan guursanayaana markuu guursanaya inuu xagga ka guursada oo halka kan hadduu shaqo ka helaya uu ka shaqeeya hadduusan xagga shaqo ka helaynin oo ilmihiisa ku masruuftaa intii 72-kii sanana waa khasaare hal ilmaahi nooma harin wiilashii meel kaley u guureen oo idinku aydaan ogeyn oo wiilasha ka hadli maysaan dhan toonkaa loo guuray oo aan wada goobjoog ka wada arkay soo wada ogaaday haddaad ogtihiin haddaydaan ogeyn waxaan ku leeyahay gabdhahana haba sheegin gabadhii soo baxda oo iskoolka dhameysegandariga hooyadeeday ka guurtaa guri bay karaysataa gabar hooyadeed ka guursatay maxaa ka guurtay oo guri karaysatay maxaa laga rabaa ay noo qabanaysaa ilmuhuna ma soo socdaan wax laga gaarayaana ma jirto waa ka baxaya meeshaan dhaqan iyo nololi ma taallo qofkii xishoonaya kii ilaah yaqaanay ha ka carareen ubadkoodana ha ka rarteen asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh intaadan makrafoonka ii dhiibin hasu'aala ummadaha kaloo inagu aan la midka nahay inagu keligeen ma nihin waddankan dad baa inagu nool ummadahana hooyooyinka iyo aabayaasha 80-jirkaaba meelo santara u fadhiyo halkaasay ilmihi wax ugu sheegaano kuwa wax dhalaya u sheegaano kuwa guursanaya kasoo habeeyaan inagu ma u baahannahay santar dadkeena 80-jirkaaba innaga maya oo waxaan soconayn cudur gooniyaha qabnaa dadka waa ka madax adagnaa aad baa u mahadsan waad saxan tahay fikradaadaisku hadlaysaanin dhaqan hor la hadlakaxya intii hore waa naga khasaartay ilaa taqanadu min raxmatillah waxaan rabaa inaan halkan usoo yeeriyo intaan hamar laad soo laaban waxaan rabaa inaan u dhiibo marwa faaduma nakrumo suugaantu maxay ka qaadan kartaa door intee la-eg bay ka qaadan kartaa afka iyo dhaqanka in la ilaaliyo adoo isla halkaas ka hadlayana ilmaha aan ka hadlayno oon afkii iyo dhaqankii waxba ka aqoon suugaantu maxay ugu taallaa horta waa idin salaamay kulligiin inta ay arkaysa iyo inta hadda iyo hor fadhidaba waxa kan aada maanta keenteen oo aada baan ugu faraxsanahay maxaa jira waxaan u qabay keligay inaan ka hadlo oo anigu waxay ii ahayd ba jidka keliya oo ii furan oo ka hadlo oo markaan meel soo gelayno annagu waxaad igu tiri suugaanta awol baan anagu hore u niri dadweynahaan hanuunina hasaawinaa danta u hadnaa waxaan raadinaa oo afka suugaanta aan ku soo celinay da kamaba warami karo laakiin suugaantu waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka lagu wacyigeliyo hadday af aan lahayd hadday kaljar xumo ahaan lahayd hadday waxbarasho ahaan lahayd suugaantu waxa weeye abaabisada korisada ee maxay ahayd isku keentada ummadda soomaaliyeed weyn hamayn dhaweyd waxaan ku faraxsanahay abwaaniinta soomaaliyeed meel kastay jiraanba ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiye nin ka hadlayay sidaasoo kale suugaan buu ka hadlay wuxuu ka hadlayay afka wuxuu yidhi dadkaagaa diriirsano qolba qolo diidantee adigu waxaad tahay afkii afku waa waxa keliya oo maanta aan isku garanayno annaga oon wax ku dadka wax ugu tabin karno mahaduu ha ka gaadho dadkii keenay iyo intay hirgelisay sida maxay ahayd jamhuuriyadda jabuuti oo la igu sheegay in burburkaygii ka bacda ay la wareegtay oo iyadu dibu dhis ay ku samaysay af soomaaliga maxay ahayd jaamacadaha iyo dugsiyaasha kilinka shanaad oo laga dhigo halka kan meel kasta oo la joogaba waxaan kuu sheegayaa waxaad igu tiri maxaa suugaantu ka qaban kartaa soo maa suugaantu waa hanuunisada waxa waa aqal tiirna aanan miyuu taagmi karaa keligeed tiirku waa suugaanta lagu hago
دادوينها أما إلمها سو كوريا وحان هاد إيه جير أن هو يوين كصوماليات مركب ميلها اللي سكوبي مادا أنكو إرادا هويو وحان كحوما هاي نو هارفيل بانكور مارين إياه إنا نقفنا ربين إنا وحو قيستو لكن هويو دماها إني إلمها كبرتو أفكا محاجرة هويو دي أن وحصو برنين إنتي ليه لهيد ور محمد أردو عانها فرنشيركا كصو بحصو وعانها سو شو بيكول هذا محمد جو عن قد دفريج قد ملك بلاد محاكو قصبي وحيلتها هي وأقول له أنت مركي وراء هو يدي وحبرت الماد ولونين وأنا بحصدين الماها أفك وعي وهو يدي أن وحبرن وهو يدي كده يشهد شعر أنا وهدانا ناي أبواني تأمس وقال لي ذو وحويه ونقول جو أنا إن عندك يجا كنا سوي علنا كون هنونا أفكار يقولون صعبنا نقدمين هو يدا مركو قدم بس ملك استوتشوا عيرادا هايو كل هذا العلمها أف سومالي سومالي ده نوحان وش جاي هايو نو هار فيلم بليز أم بليز وانكارت سريع عنو جاي مركا لا ليست أفكار هاي كل هذا المحاجر عنو وحوكو صوب برتا إنجليز كي يغني إنجليز كي شو قدل فرنسيس فرنسيس مكبرني كي شو قدل إيطالياني إيطالياني مكبرني لكن نلاش هو هوي هوي ده هوي ده دمبي إسكاله دمبي أنا مساري عبياش هوي ده ساري ما حاجة هوي ده نجيب إنت تقول وكسر قرادة أتكوت رادد هوي ده بتشوكت ها هوي ده بتشوكت مركو هوي دي بودك تكمل قلي واتشوكت إنه رب إنه نور ربا هوي وصح الناس مركو واقب قرانية ده وزبكشة بحالكو نرواق نرواق كله عطكي سواي غان لباح لباح كله وعطكي سواي غار دم بيجا غربها دت كييمت هو يوين كيا اسكله هديه نجده وافسو مالك وقعد وياي سوغان تنا سوغان ليدا يفنانين تو ملك استوجنما وحان اسكو افجرني او ان كأنت اسكو صارني انان افكون نقدمين افكو وحوق كلية وان هاي سنو مانت وحي كالوارد مين كالتشرك دت كييم هذا ايه نبدو هكا قاعدة وحا كتبت بالي أفريقيا سودا أدمتون ألبرت ما يم إنت هذا كيمان كينيا يتجري دتك كينيا شوقي تجري ما هو عن قلوتك أبا ياشي يهو يدي واقو ردك يدل كاس أيان ميل أن أدوك شوقي وما هادو الدرا ما حاجين عنوك كي ما هذا دل كاس كالشركة أي أفكي بويقان أيارتي بويقان مركب مواردين تي هراء أم لين يا بواردين تعطي كم في غنيت وحالي هذا مركب سومالي سكوتر قاس قاس سجوا سجوا ماي وا سومالي ماي هذا ما حاجة واحد أنا قوم بقف كانوا يقان واردك ويا وحنون سكو آد لوجس يبايع مركب أنا واحد دانو ناي فنانين تدلك سوماليات أما ملك سوتشو غني أنت أبواني أنت أف سومالي كقاعدة شا بلن كي واحد ويا إني وصلنا قرن من أفك إنا دت كان أن وقش شغلنو أن جلينو وكوهنونو أفكه هو يوالا مهوران. أدب وما سنتا. أنت أنا هل كان برضو بعد علينين لبس سؤالات بان ربع إنا عن حلبان كي إمر وفادو ما كلا ده هو فادو مريتشي دولدوه مركي دت كود ودمضة وذكب حانه ودم كلا دجان. سدى إنا قدت كان سو مارده هو أما كنديان كنقضي كنديان كوكلا نقضي هذا الحلبان. ودولد حلم كسارن يهي دادك إني ميشي كقدبة تكتور لغن كي أفكا كدبة جيان ميسي هالكاسي اوغا هرايان مروا فاوضبانا واحان ربينا ويدية إلمها سوماليغا أو أن ولغينا أفنا ميلوغا هلاي أفكي سوماليغانا عرق لغن ميلوغا لغميانا عرق كل شيء تورنتو مئيد بو كله يهي ميسي قف كي دالاي أو مسولكا كأهابا إيد كله واحان كوهر مريا حلبانك مدنا عبد السعاد بعد ما هتصنطهاي وأنا سؤال مهم رنتي دور وين بين دولة بكل هذا هاي دتك صوماليات الدبده حكومة قن أهرمها الدبده سياسة أهرمها الدبده الدولة ذا بدل المركي ويس بدي شيء حب كذي بيس بدي لك مركي هرا دعدوين بال لجها اللي تشري يعني دولة ذا وحل ورق اللي تشري واحد ذلك على كسرة هذا 24 hour new cable news بتشيله
دعوين كي أناليسيس كي لسين شريبة منت كاسو هليج هلية سفير كواح كهر شيء غير سيانة أما الجزيرة كهر مغلي مركا حدا كيني يأكل بريد ويت واحد سامي سي وإن أنا إن أنا مدا دت بدن ودايس بريلا أذ دت علم لا بريلا ده يود بده يودره وقلال كن بعد بده ترى وحيالها يصيرت تيرر كأي تريد أنا عصيغة إنفستمنت ك دت كدايس برا أفر تير بي عينت أفر تاتير وحكم إذا دت كدايس برا هذانا سومالي أنا ود أختين ده حق دت كعلم قالها أما إليت كده دبده وشلا بحرنتي هذا ساس درت الحلوين باكسانا دت كاس هذا أفكي إلا وان ودقن كي إلا وان وخسارة هذا إنت بدن أصان نقطةي وهذا أقوين هنا ووينه أويل اللي قبل بقى هو سعر ذها وعدت كده بدها عفوا برضه قاركون عفوا مالي قاعد ما يغني لكن ده الكودي إنه وحط تران بيدياروين مركا أردمي هيد أرد أروح قوس تي موتش صيان لموتشينه وإن حال كان دتك إنك تشوجة دت بدن أو ونكسم ما إنك تشوجة أنت إنك حد وينو كأين كرنا دولة حيل كسر روح ويان إن السنة لسه ما يسوي بوقتي هذا برنامج يدي عرورته أكله إن تي في هذا اللي جسوا داية ساعات أما لبس ساعات هبين والبا والد كلا إلى هذا عرورته هذا جيستين برنامج يده قال أنت وحالة دولة دين دولتين نبى سامي كرتا، وطبعا لك عشان إيسا communities قد بده، شالية ده حقوق له، واللو بهني هاي كالين تسوي مقنت هاي، وأنا طبعا دولتين هاد وسي حقوق إيسان إيسا وسي كريسا، مركي سي كرتا وحين قندن تشقوين كود وواوين، طيب ترى إيش برا، وح إيمان دون تو سعر من أقابل سن، ون عرورته إلى أنتو ده لقن كودا. دتك حول إيه مال بي دبده الله فديان هذا millions investment كي دتك هسي دلك سوق جلين كران علمي جاي سوق جلين كران وحي كين كران ودلك إيه حضارة إيه علم إيه وح صوب أي كوس كين مرك إسكو حد كدولة ده إيه دتك دبده مهم عرورتنا إن لبد بعدي أنا لقى قوسا هدي طبعا قريه هو يدو وأساسك لكن برشاد اللفت جيده أيه اللو بهين هذا لعدم مر أن سجشنات كي أتوه تشوي وسير كمرتكلتشر اللي يسمى كيو وسير كإيميجريشن بان مينيتس كقادين نجا كنديان مرتكلتشر كونسل قلنا له هذا نين جرملا أو في قلنا ده جرمل كوميونيتي كجرمل كسر شيء ده ما راح كا أيه وسير كوه كلها مر كان مينيتس كقادين أنا وثير جنريشن جرمل بنا المها يقوى إنه جرمل يقانين بولا وسير كمان تكالتشل إنه هنا فيرست جنريشن كيبا ديدن مركا وحلو بهاي إني نحوك صارنو حال كان نحوك صارنو حكومة دا إيه أمد دا الصومالية الميلة يتشوغان با إن حوك لصارو أفكين يدقن كينا كلو قادو لقيمة إيه عرورتينا وحي كفانان لتصو ده هداي ماني والباركان تكنيك إيه وحن أو دالكي كسو بحيو دابعا دالكي كسو ديرن مايان وإنه إنه حلك جودهن لفتي جدا وحي كفاني كران مغالف عن كسوة مغالف عن كسوة صارنا لفتي هاد بوم حسن تحلبان هذا وقت يكون حساب تمايا مروة فاضو ما ورجي وحليها سجى إلا ودي وزير وبارو ودندو دل دلال كبينتا نشنا مانتا aynu dhowrno dhaqankeena iyo diinta dhowrsan aanu ku daadano way hama qaleen hooyoyinkii aabuhuna hadalka hadan baa qabsanaya diinta waxaan moodahay markii hore inuu halkan nin sheekha uu ka hadlayo kaalinta ay diintu ku leedahay wadaadada faafinta iyo kubcinta af Soomaaliga waad ogtahay afka yagu waa af muxuu ahaa wax badan qornayn markii loo eego culture-ka afka noogu dhow oo afkayaga kubintiisa ka qaabta kaalin waa afka carabiga
oo afka ay tahay quraankuna ku soo degay oo dadku ay cibaadadooda ku hagaagsadaan iyo xadiidka iyo culuunta kaloo islaamka mufradaadka ku jira qaamuuska soomaaliga ereyada ku jira ciiddaasay ka badan yihiin dad waxay dhahaan waa 40% dad waa 30% bay dhahaan arrintaasna waxaan kala mid nahay dalalka kaloo islaamka ah oo sida turkiya iyo iiraan iyo indoneesiya kulligood af afkooday bada leeyihiin af carabigana waxwaa ka qaateen maanta annaga gabadhaas magaceeda maxaa faadumo faadumo waxay sheegtay arrin u baahan inaan si fiican uga hadalno waxay ka hadashay in heritage canada ay ogoshahay barnaamij inay maal geliso caruurta raba inaan dhaqamadooda deewaan multicultural actiguna wuxuuba leeyahay in loo ogolaado dadkaas muhaajiriinta cusuba inay dhaqankooda celebrate gareeyaan oo ay ku faanaan oo ilmahooda iyo ay bartaan marka 2004-5 ayaan waxaan walaab masaariyaha waxay iga codsadeen inaan caruur meel fog oo masaago ku taalo sabtida carabiga u dhigno caruur yaryara markaasaan inta masayraan ku yiri somali immigrantina waxaan ka qaban jiray waxaan ka ahaa waxaan hayay barnaamijka linka afka oo ingiriiska ahoo dadka muhaajiriinta cusub la baro markaasaan waxaan soo jeediyey qoladii in annaguna aan ka faa'iidaysano afsoomaali caruurta u dhigno markaasaa lifaaduma waxaas ka ahaa dadka soomaaliyeed wayooyinka soomaaliyeed abayaasha soomaali ma ogola caruurtii oo haysata dhibaato siday u hanan lahaayeen tacliintii adkayd ee tartanka xoogale kula jireen ilmaha afkooda u dhashay aboodii habartood afkooda ku hardhaa inay caruurta bresher ku haya caruurta marka waxay u baahdaan inay helaan homework classes oo la siiyo galabtii bay u baahan yihiin ama iskuulka kadib sabtida iyo axadda dugsi baa loo dhigaa qur-aankii akhiradoodaa loo shaqaynayaa ileen marka af soomaali boos ugama bannaano afka ingiriiskuna badidood waxay aaminsan yihiin inuu yahay afka keliya oo mustaqbalka waxuu tari kara caruurtooda iyaga sidaa aawadeed soomaalidu waa diida haata maxaan leenaa afka dowladdu arrintiis cali jaamac dowlad jaamac cali jaamac jingeli wuu si u sheegay dowr si qurux buu sheegay dowladdu in kaalin ku leedahay laakiin soomaaliya maanta waa dhisanta waana shaqaysataa man maray kartay meelaha qaarko horumarka laga gaaday halkaanayba ka horeeyaan siiba informationka technologyga magarad ganacsatada inta idaacadaha telefishinada iskale iyo culamaa diinka kulligood kaalin weyn bay ku leeyihiin inay iyagu af soomaaliga xoojiyaan oo hadda waxaan isla yaabaa oo shalay masaajidka waxaan ku tugay Khaalid Buurweed markasoo dago khudbadu waa wada afi Greece afkan jino af soomaali goorbaa lagu hadli doona haddii aan masaajidkiiba looga hadlaynin bal fiiri marka waxaan iska jeclaan lahayn inaan ku boorinaynaa dadkaas aan sheegay inay kaalin weyn ka qaataan kobcinta af soomaaliga la-aantood waxba socol mayso caruurta markaan u dirno masaajidka iyo ha ugu sheega af soomaali ha ugu sheega carabiga anigu war baan qabaa naagtan layada asli war bay qabtaa qof waliba xaarad culus buu degan yahay caruurihii baan ka warqabnaa waxaan u keenay rajo la-aanta aniga hal wiil ah oo agoon ah yaan ka waday dabey soomaaliyaankii wax af gartaa la waayey wuxuu ku dhaqmahayo noloshiisa oo dhan waa carafada maaha halkan waa carabiyan ka waday wax af gartaa la waayey maalin dhaweyd baan taleefon u diray adeerkii aan u dhiibay wuxuu yidhi wuxuu qaataa number one wuxuu noqday muxuu ahaa qaari qur-aan iyo ingiriis iyo amgaciisi iyo aya nooc wuxuu noqday buu yidhi ninka koowaad marka ilmaha anigu waxaan leeyahay daawo kale ma laha in soomaaliya la geeyo maane wallaahi taasay noqonaysaa caruurta soomaaliya ha la geeyo marka waxaan ku jirnaa daqiiqadihii ugu dambeeyey waqtigoon waa nahayaa daraaddeen marka waxaa bismillah aniga cali magacayga waxa cali baashi waxaa magaalada waa ku cusbahay Canada waxyaabaha badan aan la yaabay oo aan ku arkay waxaa ka mid ah dadka jooga oo ilmahooda qaarka ku faanaan odayaasha dhahaan wiilkaygu ma yaqaan af soomaali ku faanayaa
oo bahalka kan aad ku hadlaysid aad la tagtid oo muxuu ahaa soo qaadatay sida wuxuu jiraan waxaa jira dad jamco walbaba ilmahooda geeya arooriyadiina qaada oo waxay geeyaan meel qur-aan loogu soo dhigo si kasta waa la yelay waa la hagaajinlaya waxaan ku hadlayaa waa waxaan ogahay marka adigu wax gal hawsha dhex gal asalaamu calaykum walaal programka aad wadaan aad sidaad hadda tiri hadaayeen halkaana waa ka furan yahaa tiri xaggana waa ka furteen marka anigu waxaan idin dhihi lahaa keep up the good work shaqo fiican baad haysaan fidiya fikraddiina fidiya bulshada weyn gaarsiiya dadku ha wada yacni ha wada arko idiyada programmadu way jiraan tii iskuulkuna hadda idinla sheergareynaya baa jira way jiraan laakiin kanna waxbuu tarayaa wada socodsiiya isaga laftarkiisa fikradda badiya anagu hadda dad kooban oo yar baad soo aruursateen laakiin bulsho weynta gaarsiiya gabagabeynina ahaa qofkii waxaan rabaa inaan gabagabeyna daqadii ugu dambeeya mareyna anigu mid yar baan ku dari lahaa soomaalida arintan aan ka hadlayno culture-ka faafinteeda waxaa ka qayb qaa waxaa qaybo weyn ka qaatay sidii inankaas sociologyga bartay buugaagta iyo qorota ninkan dhalinta yare cabdirasaaq buugaag badan buu qoray haddana inteeda badanba aadan arag kolleyba anugu laba baa ka arkay laakiin ma waadan arag maxaa ugu wacan dadka soomaalidu maba laha dhaqanka wax akhriska waxaa xusuustaa nin baa waxaan ku yiri muxuu ahaa war maad buugaagta iyo waxyaalahaas iyo bandhig iyo soomaalikiis iyo faadum yaa buugaag akhrista internet baa wax walba laga helayaa today waa dambaysaa internetka wax walba buugaag lama akhristo buugaagtu qiimo weyn bay leeyihiin marka waxaa jira hadda aan maqlay kala hadlay muxuu ahaa ninka la yidhaahda cabdirasaaqna inuu ninka la yidhaahda axmed faarax idaaja ood ogtihiin kaalinta weyn uu ku qaato faafinta suugaanta iyo dhaqanka soomaaliyeed buug qurux badan buu hadda qoray oo aan anugu aanan arag laakiin la igala sheekeeyey oo ku saabsan samantar baxnaan waxaan jeclaysanay inaan halkan ku casunno kanada toronto iyo ottawa iyo edmonton baan geenno marka arintaasaan adinka iyo idaacadahaan hadda nagala qayb galay iyo hormuud iyo qoryahan kaleoo dhan inaad nagala qayb gashaan ee soo dhaweyntiisa iyo bartigelintiisa iyo barnaamijka buugaagtaas aan rabno in la keeno inaad iibsataan oo ilmihiina iyo maktabadihiina dhigataan arintaasaan soo jeeda aad baa u mahadsan tahay qofka ugu dambeeya labada qof ugu dambeeya haye maxamed bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah dhammaan waan salaamayaa marti sharafta marwooyin iyo mudanayaal ay ugu horeeyaan marwo nakruma iyo xildhibaan jengeli weliba aniga xildhibaankiisa gooni oo ah iyo cabdishiid bakin iyo kulli dadko dhan waan salaamayaa iyo xarunta dhaqanka jaamac cumar ciise oo weli cabdirasaaq u yahay hormuudka u yahay ilaahay qadartiis hoggaanku ama leadershipka horta waxaa fiicnaan lahayd maanta waxaan ka hadlaynaa dhaqan iyo af iyo kulli annagoo dhan waxaa mooyeysay kulli ingiliish inaan meesha
الواح اسكو قصيني واحد استجعنا له إن هل إن ما تقول الله اسكي إلهي أنت اللي أتحكم فيك اللي أتحكم فيه مرك عبد الشاق وحن عبد الشاق مرك أنا ويران تيجي ما أسرس سكرني وحياة بدن إسكول وح برشو يكل وأسرس مرك هو جان مرك أني كان واني إلهي أدليه هو جان لماذا مرك هذا تحسن وأوهم بلين إن أدي أد وهم هترين هاي مرك أنتوا فكر كي أنا وقت بدن ما قاعد دون وقت هو يري هاي أنت أنا جالين فكر كي ونويديه أو أرنتان أو كان عمر عيسى سيدي بقى لو قاعد قاعد كرا أو هرمر أو قاري كرا أو هدف كل جالي هلا لو قاري كرا وحن ربا إن أنا لبا أريمود كلي أنك هرمر صلوا يري يري صان صقابي مدوا حوي نمايا هو هرت أريمان سيدي لو كلا أكل هرمر سينهين أما أكل مدنيهين إن لو كلا هرمريا أنا وش عالهن لها إن أرنت هذا كان كندا أما تورنتو وحي نقطتي كوان كا لأن يرد الصومالي ذي النقط أب تطبات كان كلية أن شوقنه لحد بعد الدليل هقولي بقارك أنا وأنا جرانيه مركا تاسنا واحد تاسنا معها واحد أنت هذا الإيو إن لوسو كوبي كرو إيو يفديه إيو وأرين أبان أول أولو وين واحد والب إن حال معها إن إيش مركو حاله تاسنا أوهد هلا صاروا ها وأنا الحمد لله ما أنت أول روح كود هذه كنا سياسة يهبل اللي وقتي ومهم سنيد أو مستقبل كنا سامين اسمع ما أنت كهلينا تاوا ميد ميد دلوقتي محاوي أنا هادام سومالي نحى تان صح تان ورباهين سو أرور سنو دد إن دير جرد سو أرور سنو ميلو بسوني ما إنه بنكبت وقعنا مركم حلينا هاي أما وح أن تان سوني ما إنه وقتي دخالي وح البكوب حنا أن فلنا جو أن كذا أن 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 كم خان كانوا أما إسكدينو بس ما وقت يوح والبان قدر ما نيا ما حلنا هاي تاس سيد أن أفلون لهن وما ذا إله تاس كل سوي ما ذا وحول بقى كود هالشيء أنا وافلية لكن أنا وسوي ما أنا وحنا ما فلان مركي شاء الله إلهي وحنا كرتشينا إني أرنت إنه في شو أرنت أو شو عمر عيسان كوسو قبل جمين يسير طبعا أرنت عن واقب قادن كنا يقول نقول كرتها حرم إن سيد حد عبد الشاق يرجع كلا أور سواء أسكم أي كل أي هدف كأي ليهن أي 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 أي, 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 أي كو آخر أي وحن لا يا هاي هرت واحد أقوى الرئية وواحد لوسع سين كروات غالي مركا هرت كوك دغالة لا يقعد قط هنا أنو إن وحياة بدن أو حب حنا جيله مركا تن هاد وقتي مستقبل كان المهنة إيو سامين إيو دينتي إن إيو جري تان كين بتر غالة أنك يقعد قط إنه إن تاسو حنا عند غالة تن أقدام بيسو عن أقعد قط قاضن كرنا وحوي قدما بدن إن لقى فروه وهذا نروي على صفرى تورنت هذا على قفرى يعني قدما إسكندنافيا كان على قفرى عربها إن لقى فروه ميلبين لقى فروه وأنا ما سنتين وأنا كل يريه هذه أبدا ما سنتين عبد الله ممكن سوق جوينا صاحر عبد الله برنامج صاحر كوال الجاري صاحر مرك قف قدما يا وحرى يا مرك عبد الله وحنا تعالى أنا ممكن سوق جوبي وحنا كشكل دبتوين كجرا أنت بدبات بدنا كشكل لكن حرينا إن شاء الله نرجع وين أو كسب سنة حتى قرارك آخر شو مالك؟ رنتي وانت كده بإلا يلعب ده كن واحد مودا إن شو مالي أد والله كعن آخر شيء قراره وهذا واحد مودا مقالوا إنك وين شو مالي؟ مرة والسنة البحر وقبتا حرمة أما عروين بوقت وصوب عندي قو مركز تاسو رجوين رنتي وده كده بالله وتي مركز جاس إلا ده ما لدير قريه وده كون وده كجوعنا إب وقت قتان وآخر شيء قرارك دي حوكل ساروح عن قبائل dibaatadan oo maarad xaga afka ah oo ay yaraan doonto marka aad oo maashantii inta isku gabagabeynay salaam aad baan idinku mahadcelinayaa dhamaanteen sida aad maantay waqtiga noo siiseen hadaan ay reer aw jaamac aniga Cabdirasaaq Ciiraab aan maantay waxaan idin iska boobahayaa waa dhacda kaniye aw jaamac wax gabadhaan baa taqaan oo gabadhaana taqaan soomaa aw jaamac safaan allah raaway ee aniga qiimaha uu ku fadhiyo intu hanuuniyay iyo intu magac iyo sharaf adduunka soo hoyay saddexdaas qof baa garanayna hadda xilibaankuna waa ilaahay jannadii firdowsaan uga baryayna aamiin aamiin jannadii firdowsaan markii ilaahay ma harkala uu san jiray harkiisa in la hariyo oo allah harsano ilaahay aamiin waa dariska yagi xaaskiisa ayaa madaxno ahayd markaanu gabdhaha ahayn oo san jisyoona alaay qiimaha uu lahaa kaliya iyo gabdhahaas garanaya wax laga sheekeyn karaan baa meesha lagu magacaabina waa soconaysa ay socodsiiyo